wasaaradda gaashaandhigina way joogtaa ee baarlamaankaana wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xogga dalka ayaa laga wareysan doonaa ilaa hadduu yiraahdo wax meeshaas ka dhacay laakiin ummada Soomaaliyeed waxaan u cadeynaa dagaal hadoo dhaco waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta ee howlgalada ka socda dalka gaar ahaan kuwa ka socda galgaduud iyo mudug waxaan halkan taageero buuxda aan ka siinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xildhibaanada ku garab istaageen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan ciidamada qalabka sida ee dagaalkaas qaybta ka ahne waxaan leeyahay waa guulaysateen ee meeshiina ka sii wada niyadjab iyo maxay aheeto iyo tafaraaruq yuusan ida dhexgelin cadowgu wuu jabay waddankana waa xurooba mar dhow ilaah hadduu yiraahdo waxaan rabaa howlgal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawaca waa ka dhashaa laakiin yaan laga niyo jabin cadowga waa dhintay waana dhaawacmay marka wuuna jabay cadowgii goobo badanna waa laga saaray inta dhiman oo haraadigaana way ka bixi doonaa ilaah hadduu yiraahdo waxaa halkaa baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta raba inay dagaalkaas siyaasad dhex geliyaan war maanta lama joogo dalkaana ma joogo in la siyaasadeeyo dagaalka cadowga lagula jiro dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in la garab istaago ciidamada uma baahno in la siyaasadeeyo wiilasha dhintay ee dagaalkaas ku dhintayna waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummadooda qabiilna uma dhiman dagaal qabiilna kuma dhiman marka qof walbo siyaasi waxaan leeyahay dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga qawaarijta lagula jiro ma aha dagaal siyaasadeed waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo 12 sano waa mahadsantihiin saxaafadda marka la fiiriyo dagaalkan baaxadiisa madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta iyo hay-adaha federaalka maxaad ugu baaqdaa maamul goboleedyada haddeer qayb ka mid a way ku jiraan dagaalka kuwa kaleeto oo diyaargarowga ku jiraan waxaan leeyahay sida maamul goboleedyada Hirshabeel iyo Galmudug dagaalka uga socdo kale in soonkiinan uu uga bilaawdo dagaalka ilaah hadduu yiraahdo waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay dagaalkaas qayb ka noqoto xildhibaan ilaa hadda baarlamaanka Soomaaliya warka ma soo saaray cusuyin waxbaa ka dhacay khasaarooyin badan baa ka dhashay ilaa hadda baarlamaanka muxuu arrintaas ugu hadli waayey maxaase guddi loogu saar waayey waa maasan tahay meel walbuu dagaalka dhaco dhib waa ka dhalanaa dhimashona waa ka dhalanaa dhaawacna waa ka dhalanaa marka kiiskaas ee coys weyne ka dhacay dabcan wasaaradda gaashaandhigina way joogtaa baarlamaankaana wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xogga dalka ayaana laga wareysan doonaa ilaah hadduu yiraahdo wix meeshaas ka dhacay laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u cadeynaa dagaal hadoo dhaco dhimashona way ka dhacdaa dhaawacna wuu ka dhacaa faa'iidana way geystaa ciidanka ciidankana faa'iido waa ugu dhashaayo guulo badan ka sooyaan haddeer ummadda Soomaaliyeedna in la mara habaabiyo lama rabo coos weyne shabaaba haysta lama dhihi karo haddeer shabaab meel u qabsadayna ma jirto oo haddeer uu ku sugan yahay ma jirto dagaalna way soo qaadaan dagaalka noocaas oo kaleetaana adduunka wuu ka dhacaa meelaha argagixisada ay ku sugan yihiin soomaaliya keliya gaar uma ahan marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inaysan niyad jabin niyadooda ay ku hayaan waddankan xornimadiisii iyo in laga takluuso cadow wuu soo dhow yahay waana laga takluusa ilaah hadduu yiraahdo waana mahadsantihiin saxaafadda bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo aad adduunka ka joogto Salaam Somali Bank
waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.